xildhibaan guuleed warsamo oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan oo wadanka swidhen ku sugan ayaa waxa uu kulan ballaadhan la qaatay duqa degmada inshoobing ee wadanka swidhen ee ku-xigeenkaysa iyo xildhibaano ka mid a gobolkaasi waxayna ay ka wada hadleen sidii ay u wada yeelan lahaayeen xidhiir wada shaqayneed iyo mid iskaashiba gobolka togner oo uu xildhibaanku ka soo baxay lagana soo doortay afkiisana uu ku hadlayay <muchas> waxaana xildhibaan eguuleed warsame oo ka hadlayay kulankan uu la qaatay golaha deegaanka ee magaalada inshoovin ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisa aad ayaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada gobolka inshoovin sida qiimaha lahayd ee ay iisoo dhowaayeen waxaana ay ballan qaadeen inay arrinkaasi soo dhoweynayaan kagolo ahaan isla markaana ay hordhigi doonaan codsiga yagana golaha deegaanka annagoona si gaara u rajaynayna ayuu yidhi inaanu u soo gudbino baahiyaha ka jira gobolka togner waxaanu xildhibaanku oo hadalkiisa sii wataa sheegay waxaan u ballan qaaday inaan si deg dega u gaarsiin doono arrinkaasi golaha deegaanka ee burco si ay ugu soo gudbiyaan bahayahaasi xidhiir toosana xidhiirka tooska ah ee gobolka togner iyo magaalada inshopyin ee waddanka swidana toos loo bilaabo waxaanuu xildhibaanku si gaara ugu mahadnaqay oo kulankaasi kasoo shaqeeyay hanad sheekh cali sidoo kale waxaa kulankaasi kuwehelinayay docar cabdiyaasiin iyo sidoo kale xuseen cali xaaji xasan wasaami cabdi goole talefishanka qaranka hargeysa